baa hadalka maanta leh oo inoo waramaya waxa la inooga doonayaa anagu waa lanagu canaatay halka shilkii ka dhacay ee gudihiina ka dhacay haddaanu mas-uuliyiinta nahay canaan baa naga soo gaadhay waayo mas-uul baanu dee ka ahayn meesha ugaanu joogni idinkuna dee waa naga sii canaan badnaanaysaan marka waxaan idiin sheegayaa in waxaa layna faro een maanta ku ballanno aynu filinno waa diyaar ma loo yahay wixii maanta aynu ku ballanno baa saxa bismillaahi raxmaan raxiim aad iyo aad baad u mahadsantihiin dadweynaha deegaankan sararka ee ay ka socoto hawshu ee mashruucii biyo fidinta magaalada boorama bayska u ah ama salka u ah maanta halkan waxaad ka dareemaysaan lixad jeclada ay dowladdu idinka qabto halkan waxaad ka dareemaysaan gurmadka dowladdu aanay u kala hadhin ee uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda daakhiliga ama arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu labeeyo wasiirka horumarinta biyaha maxamed muuse diiriye horena loo soo diray si uu hawlaha wax noola qabto inoogala qabto wasiir saajin oo in badan inala joogay oo runtii hawlaha wax badan nagala sii shaqeeyey bare saaxiibkii gobolka iyo mas-uuliyiinta kale halka ku sugan ee ay ugu horeyso ciidanka nabadgelyada taliyihii qaybta iyo saraakiisha kala duwan hay-adda ilaa iminka aanan ka hadhin ee UNICEF oo iyaduna marka biyo lasoo hadal qaado lambar one ah oo maanta xasan culimi nagala joogo iyo shirkadda shaabo adeeggii hufnaa ee ay bixinaysay runtii qalindaar ku yimi beer dhoweyd aynu toobadkeen ka keennay horta waa soo dhoweynaya wafdiga anoo ku hadlaya afkii deegaanka oo halkan ka soo jeeda oo aan ahay kii aad doorateen oo ku hadlaya afkii golaha deegaanka beer dhoweyd waxaad war dadkii ku doortay maxaa ku dhacay waa la qalindaaraan ku yidhi eedaweed ka leexiyey laakiin markii la isku yimi waxaa la hadaba runtaa la isku sheega dee horeyno ureer axmed xoreeyo uu sabaroolka u xoreeyo laakiin sabaroolkii wuxuu yidhi goorma noo xoreeya idin yidhi waxaan garan lahay hadaba mar haddii la yidhi goorma noo xoreeya idin yidhi maxaan uga joogsan laada afartan inaan ee adeer ilaa halkaa in la gaadhsiiyey mid baan idiin sheegaya rag iyo dumarba inama qabato fartu inay had iyo jeesaa nagu qalocnaato aday nama qabato waxa weyn kuwaana runta u sheega inaga fadhiisiya inaga dhaadhiciya nabadgelyada iyo danta iyo moogtahay wanaageennana ha loo wada leexdo waxaan ku soo gabagabaynayaa oo aan leehay war sharaftii laynagu yaqaanay sharaftii laynagu yaqaanay way dhaawacantay kaba ma ahayna qaarkood aflagaada ku sii daraan iyo arimaxmo waxaa loo baahanyay maanta aanu idinka baahnaanu u socona annagu biyihii waa idiin bilaabaynaa hay-adihii iyo ciddii hawsha wadee maalgelinaysay way nala socdaan haddaogaadoo ciidankiina waa nala socdaa laakiin ciidanku intuu idinku noqonaya marka ummaddan meesha la eego idinkaa la rabaa inaad kuwi indhihii iyo dhegahaba u noqon lahaad iyo gacmahaba inaad noqotaan laydinka baahan yahay innamada doonaya inay nolosha dadka ka baabiyaan kuwii soo qaban lahaa waa idinka aabbihii waxuma aha hooyadii waxuma aha walaalkii waxuma aha ka waxaa ku jiraa wax alla wuxuu yahay ma jirto waa cadow cadowgu dhexdeena inaynu ku ilaashanno aynu ku muxuu aha dhowro maaha cadceed baa taagan tihiin hadalka idinku dheerayn maayo wuxuunse aad ogaataan inaan nabad la-aan aanay nololi jirin taa ogaada baruur quraana baruuriyo baruuryaha qurmise ogaada oonu odhan mashruucaasi ma aha sidaa ee wuu qabsoomaya sidaa uu sheegay waxay noqon lahayd oon markhaati ka ahay inay mashruucaasi joogsan lahay waxaan ku soo gabagabaynayaa
لب اريج ماشي يا له اه ان ان يشرتو ده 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 طبعا يوحو ل هذا القاضي السومالي لان أرجيسا وحكستات كشيء كرتا بور ما قبوا بور ما قفكو وحكشيء كره هذا كره ان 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 اللي بيشرتو مرجع واحد شرع على هاي برواقع كشرنا دت كوها قرتان عن جروسنو ان وحنا وذا قبسنو عكم هذا ادعيت الله وما قرين كرو صعب هذه لغوت المامي بلشدة هلكن دجن إيه ولي بتفضل حسان وسين ناسي دي وسير كي يقبل جهرة شيء كي هذه لغوت المامي وح إدعي دام أنت هنجوج المعد بقرين لا ما قارين أيوة هرو مركا كبيها هرو مركا سومالي لاند ما أنت دي أربعين ماي أصل كنا سلا وحنو هين سلا وحنو هين سلا شيء كيو إن إنا وحمانا وجريتان كسومالي لاند أما سكوم مضبا دت كجبل كعوضين إن كل هين حسانة درين إن كل هينا هدان لهين ده نقر هدان لهينا نوبة قرينا إن إنه هدر ما أنت كاد لينه أو إنه يسوع شيء جينه نبت قلي بربورين يد دولة بربورين لبدين إنه كاد لينه صو نصيب دره حن ماها وحين إنه آدي آد وقور قبنا نولش بين عند جبيها يكبر عبنت إلهي باشاقي دتك علم قال باشاقي بيلا أم بين عند بكمان نولاده قال ده واحد هذا ورد درس واتر درس لايف ماشي بيتشرم بين نولولينا شرتا ما ينن هندي سينين مانتا أما ما ينن فيلينين برنامج انت لاج وبرشلة انت لاج قبل هذا أقوى وينه يدتك خلا لحدي ده نولشو دي بيها اللي بربرين أيه سوينا إني يعني سوي دي لما ما هنولشن بيها يا بربرين أيه سو ما هن ورمي حسن علمه قال يا هلك أدي أدوم هتي هاي حسن برنامج كان رجع سوري ريحية كسو شقيين قال كي برعان وكوضا مني ما قال هذا قار كي يسقو كيمي بيلا أنبا لوغو دمانايا ميو غريسانا يا مركا تادينا واتكا كنت بورا مانا والوغو بربورينايا ميو غريسانا يا حدا بيهن يا برنامج كان ادي دم باشرتا هل كادت كينا تشوغا اي هل كاد توماني تومركا يا عرورتا بلغوشا بورتا اي سوچه دا ايغا بلنتا انو مغارا دا سومرني ايغا بل قريها أغن لسان آغا ما بياها يساتان رقا بورا بياها بورا ما تاركن لتشوغا رقا دو رقا دي داني ورقا سادح دا شاربقا سواد دا كوما يدا أيقو روحا عبتان بي لاي أيقوحا عبتان بي لاي دي ده دايدا بيه نو دغال منو نولشي نو دغال مني ninan waxa Soomaali taada ninan ku furi dooninayaan ku rarin ragan dantii noogeyna haday biihiin iyo noloshiina diidayaan miya helaysan tabtaasa ku noolaanaysaan oo silacaasa ku noolaanaysaan oo noocaas ahaanaysaan nin waliba madaxbu idin soo sheegaraya nin waliba sultaaniga sheekh iyo shariif bu idin soo sheegaraya nin waliba maal qabeen bu idin soo sheeganaya idinkuna dhibaatadiinu halkaas ka muuqata اسمتال كريم مكان شوغنو برمي يان وركال يالك ام سي اتش كان سو قرب شوق ما يدسن نور يا سو ما رج يدساي حق عشان نسكن نقيني رج ادي ادلك ود دال ابو كم يدي ام سي اتش كان يد تشري مايو او دسم مايو قبرو مشي المرنا بركو دعي دد بكو جرتاي من ايو حدانو بيلهين دخنتا بورا يدين كما دونه